شكرا لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقاني أفنى من الزمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني شكرا لكل معلم رباني شكرا لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقاني أفنى من الزمن الجميل حياته ليكون نجما في سماء زماني شكرا لكل معلم رباني. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم وبعد. جزاكم الله خيرا ولا الصوماليات مرلبا جوجتان مانتا وأعمال ثلاثة وحرمنا هدي الله إرادنا نخرنا 10 كلابات دروس العربية لغير الناطقين بها وحنسوق هذا هل 10 وحنصبرني سيد الله استعماله يماشى لقوا استعماله كلمة اللي يراد هذا وحنصور شرحنا هذا وحلو استعماله هل قف أم بهل شيء أو معنى اللب له أم بهل قف أو لبأه أو دو ألقوا إشارة هندانه هذا دو يهي أو لب يهي أو هل يهي ألقوا إشارة هندري وحن اللي يهي هذا بيت وهذا مسجد وهذا باب وهذا مفتاح وصومرنا إشارة ده هل كقف سيدا صلى الله عليه وسلم وحنكروا 10 كسكسوا قادنا قيب كسابسن هدي أن سوق ولا سي هذا بيت هدوء هاي كانوا جوري سؤال سأل لوجا دقة وحل ليه ما هذا وحل ليه ما هذا كانوا محي وحل ليه مركز هذا بيت وهذا منزل سؤال وحل لوجا دقة إلا استعمال ما ومركا وحل لقى هذا لا يهين شيء ومثلا الباب يجوري يمسجد يفرق يبوك مركا المام السؤال أتكوي دين اسم على لا ما هذا haddii wixii wax noola ah yihiin oo sida muallim oo kale waxaan soo marnay man hada alle man hada kanu waa kuma man hada ma hada waxan waa maxay qalinkan hadaan dhaha aan su'aal weydiinay maxaan leeyahay ma hada haddii aan qof ka dhigana maxaan dhahayaa man hada ma hada iyo man hada maada waxa loo isticmaalaa dhahnay waxa la yiraahdo maala yaqilka amba waxa aan noolay mantana waxaa loo isticmaalaha niri waxa nool marka aad ka hadlayso man hada ade taas marka aan qaybtaas dul marka ka soo gudbo waxaan kaloo sheegnay hada baytun amba hada mudarrisun kan waa muallim amba kan waa guri meesha dhahaysay 10kii hore dul markiisi waxa dhihi karnaa inaan nidhaahdo hada baytun su'aalan ka dhigana hamza bas soo kordhi hada baytun ma ayno سؤال كدق سنو كدقينا أهذا بيت كانوا وحلين هاي مقوريا أهذا مدرس كانوا معلنا مدرس كيا أهذا منزل أهذا مفتاح أهذا ساسل أهذا سرير ساسل قوة دايا همزة بس أكوكر هذا سرير إيه سؤال كدق أهذا سرير هذا معلم أهذا معلم هذا كتاب محقده أهذا كتاب ساسا كواديسا همزة سوكر ديسي محي سوكر دينيسا الشيء اللي قاعد يقول سؤال ويدين قيب تصوات دول مركي 10 كنهاري ما انت 10 إشارة ناس مركي محا هذا محلقو برتي وحلقو تلماما شيء دو او شيء يلقو تلماما او هلأ او حدنا دو سومين مفرد او حدنا مذكرة او قريبة 16 دي انو هل يهي انو لب يهي إنه دو يهي هذا الاستعمال إنه لب يهي إنه هل يهي إنه دو يهي هذا إشارة زمرك وهذا وحجرت مرك إشارة وانفقينينا هذا كانوا هاي سومها وحفق كدق مرك أم بأوفق حقيقة أم بأوفق حكما ذلك واي مك 10 كلمات مرك وحال برنايا ذلك عربية السدال لو استعمالها قرمال الاستعمالها انت لو استعمالها ذلك 10 كلمات مرك وحال لوغاد لايا الدرس الثاني أسوأ نبو حلقو برنايا ذلك الدرس الثاني وحلقو برنايا ذلك
tamriinaadkana insha allahu tacaala dadka kasoo shaqeeyey whatsappka iisoo dhigi karaan oo raba inaan ka mutaabaceeyo. dhalika marka maxaa la leeyahay dhalika beytun iyo dhalika kitaabun iyo saasay ahayd iyo dhalika mudarisun cashirkii hore haadaa ku bedel dhalika cashirka hore dhinacaas raacsan yahay. su-aalaan ka dhigaynaa marka waxaa lagu soo sawiray xidigaas waxaa lagu weydiiyey maa dhalika kaas muxuu yahay xidiga cirka ku yaala xidiga buuggaa ku sawiran maa xidiga cirka ku yaalaa lagu weydiiyey waxaa lagu yidhi maa dhalika kaas muxuu yahay. ishaaradaas maxay tusine waa ishaaro dheer haadaa ma dhoweyno dhalika waa hal waa mufrad mudakar baciid kii hore wuxuu ahay mufrad mudakar qariib hal oo lab oo dhow oo ahaa dhalikana maxaa loo isticmaalaa hal oo lab ah oo fog dhalika amba u fog xaqiiqatan amba u fog xukman sida dhalika alkitaabu laa rayba fiihi dhalika qur-aankii ka buuxdaa soomaha waa taqaaniin. marka waxaa lagu weydiiyey cashirka su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi maa dhalika kaas muxuu yahay xidigaa lagu tilmaamay maxaa leedaha marka dhalika najmun kaas waa xidig dhalika najmun kaas waa xidig. waxaa lagu yidhi marka su-aasha xigto haadaa masjidun laba shaya isku ag sawiran oo kala fog midna wuu dhow yahay midna wuu dheer yahay masjidka wuu dhow yahay gurigana wuu fog yahay waxaa lagu yidhi haadaa masjidun kan dhow waa masjid wadhalika beytun kaas dheerna waa guri haadaa masjidun kan waa kan ku soo xigo waa masjid kan kaa fogna maxaan leenahay waa guri. marka maxaan dhahaynaa haadaa kan dhow waa ku tilmaame haadaa masjidun kan fogna wadhalika beytun saasaa leedahay ma la fahma sidaas. sidoo kale waxaan leenahay labadan waxaa dhow faraskaa dhow maxaan leenahay marka haadaa xisaanun haadaa kana ku soo xiga haadaa xisaanun kanu waa faras kan maxaan leenahay wadhalika ximaarun kaasna waa dameer haadaa farasun kan dhow waxaan leenahay waa faras maxaan ku tilmaamaynaa shayga dhow qalin agtaada yaal iyo faras gurigaaga iridiisa ku xiran ood ag taagantahay xeradiisi maxaad leedahay haadaa farasun. dameerka oo cid kale u xiran oo meel kale ku xiran ilmuuqadkaaga jiro maxaad leedahay wadhalika ximaarun kaasina waa dameer. sidoo kale waxaa lagu yidhi labadan shayaa lagu weydiinaya shayaa meeshan ku sawiran waxaa meeshan ku sawiran yanyuur amba mukulaal markaasaa waxaa lagu dhahay adhalika kalbun kaas ma eya maxaa leedahay laa waxaa lagu yidhi adhalika kalbun laa maxaa dhahay marka dhalika qitun waa mukulaal waa yanyuur dhalika qitun waa mukulaal. marka haadaa waa qariib dhalikana waa baciid haadaa waa ishaara lilqariib ishaaro meel dhow lagu ishaaro hal ah dhalikana waa ishaaradii hal waaye laakiin wuu fog yahay halaas ma kala fahmi karnaa. cashirka hore wuxuu nala kugu sheegay haadaa waxaa loo isticmaalaa in lagu tilmaamo meel dhow. cashirka labaadna maxaa nala ku bari dhalika waxaa lagu ishaaraa wax meel fog amba xugun ahaan u fog amba macno ahaan u fog. aliflaamiim dhalika alkitaabu laa rayba fiih ya kitaabkaas laa rayba fiih kitaabka manzil ahaan u sareeya. haye waxaa la yidhi meeshaan maa dhalika su-aasha xigta waxaa lagu weydiinaa wax kaa fog oo kuu muuqda oo meeshaas suuqa bartankiisa yaala waxaa lagu leeyahay maa dhalika kaasi muxuu yahay maxaa leedaha marka maa dhalika kaasi muxuu yahay maxaa leedaha marka dhalika sariirun ewel wuxuu ahay sariir aad ag taagan tahay haadaa sariirun sariir kan waa sariir laakiin way fog tahay hadda maxaan dhahaynaa dhalika sariirun kaasi waa sariir. marka dhalika maxaa loo isticmaalaa ishaarada oo fog ishaarada
oo fog. waxaan tilmaamaynaa marka laba qof oo taagan waxaa la yidhi mido waa nin sabuurad hor taagan, macallin sabuurad hor taagan, qofna waa imaam salaad dushinaya. buugga kugu sawiran yahay, buugga internetka ad kala degi kartaan, duruus alcarabiya ligayri naadiqiina biha. kan hore maxaan dhahaynaa man haada wa man daalika. su-aal ka dhig man haada, dadka maxaa lagu tilmaamaaan dhahnay man. dadka maxaa loo isticmaalaa man. ashyaada iyo xayawaanaadka iyo waxa aan manoolayaasha ah maxaa loo isticmaalaa ma. hadda waa dad. su-aal ka dhig maxaan dhahaynaa man haada, kanu waa kuma, waman daalika, kaasna waa kuma. maxaan leenaha marka haadaa imaamun, kanu haadaa mudarisun, kan dhow oo sabuuradda taagan oo noo dhow, haadaa mudarisun, wadaalika imaamun. haadaa kan ku soo xigo haadaa mudarisun, kan kaa fogna wadaalika mucallimun. saasaa lagu wadaayaa. wuxuu ku leeyahay maa daalika, wax weynoo meeshaas ka muuqda oo halkaas cidladaa yaalla. wuxuu ku leeyahay maa daalika, kaas muxuu yahay? waa dhagax weynaa meel ka muuqda, adigoo meel ka fog taagan. dhagaxiyaa lagu weydiiyey, waa laguu tilmaamay. waxaa lagu yihi maa daalika, kaas muxuu yahay? ma kuu dhowa, waana hal dhagax. dhagaxana xajarka macno labuu leeyahay. maxaan leenaha marka maa daalika, maa daalika, kaasu muxuu yahay? maxaa dhehe marka daalika xajarun, daalika xajarun, waa dhagax, kaas waa dhagax. marka daalika ma kala tafsiirinaayo oo mataqaanaa daa ismu ishaara, laamun lilbucd, walkaaf xarfu khidaab. marka icraab la gaaro waayo ma dhahayna. hadda waxaan leenaha marka daalika, kaas adiga lagula hadlaayo oo halka qof ah, waxaa lagu leeyahay daalika, kaas adiga, kaas aad ii weydiisay, xajarun, waa dhagax. daalika xajarun. intaas ma la fahmi karaa? su-aasha xigto uu ku weydiinaya waxay tahay marka laba shay oo meeshaan soo dhigay. kana waa sokor, kanna waa caano. kan dhow marka maxaa lagu tilmaamaa haada, kan dheerna maxaa lagu tilmaamaa daalika. maxaan dhahaynaa marka haadaa sukarun wadaalika labanun. haadaa sukarun, kan dhow oo noo soo xiga waa sokor. wadaalika, kaas koobka xagga yaallana wadaalika labanun, kaasna waa cano. marka shayga dhow maxaan dhahaynaa haadaa, shayga fogna maxaan dhahaynaa daalika. intaas ma la fahmi karaa? tamriin waaye. iqra' waktub. cashirkaaga hoos kitaabka haddaad haysato fiiri. kitaabka linkiskiisa waxaan saara cashirka koowaad, waa kala degi kartaan. cashirka koowaad dushiisuu saaran yahay. waxaa ku qoran iqra' waktub. waxaa loola jeeda tamriin inaad carabiga si saxiixa ugu dhawaaqdaa la rabaa, oo aad kelimad walba meesha laga dhahay aad ka dhahdo, dhihidaadan ay saxsanaato. haadaa sukarun wadaalika labanun. ku dhawaaq, qor buuggaagana meel ka mida ku qor. waxaad dhahaysaa marka haadaa sukarun wadaalika labanun. sidoo kale waxaad dhahdaa man daalika, man daalika. daalika kelimadda ah haddaad qur-aan akhrinayso iyo haddaad carabi joogtoba, man daalikaas ku dhihin, gudaha ka dhihin. daalika, daalika, daalika. carabka banaanka wilkaha foodoodaasuu imaanaya. man daalika, ha dhihin man daalika. iyo deel ha dhihin, waa daal, daal. dadku waxay dhaheen moogtahay daal iyo deel ay dhaheen, wax saas oo kale. iyo deel wax jira maaha, waa daal. maxaan leenaha marka man daalika. maxaan leenaha marka kaas waa kuma. maxaan leenahay daalika imaamun, daalika imaamun. ku dhawaaq oo iga daba dheh. waxaad leedahay haadaa sukarun wadaalika labanun. haadaa sukarun wadaalika labanun. haadaa sukarun wadaalika labanun. kan dhow waa sokor, kaas fogna maxaan leenahay waa caano. sidoo kale man daalika, man daalika, man daalika. maxaa leedahay daalika imaamun. sidoo kale waxaa leedahay adaalika qitun. daalika qitun waa hadal caadiya, su-aal ma ah. su-aal marka laga dhigaayo haadaa beytun, su-aal maxaan uga dhigi jirnay ahaadaa beytun.
هذا بيت سؤال كدك هذا بيت ذلك بيت أما ذلك قط سؤال كدك ما عندنا همزة استعمال مركز السؤال أتسمينيس همزة كور مري أذلك قط كاسو يورا أو ممكلالا لا ذلك كلب مركز عندنا وحوك ويدي دقح ميل يالا أو دو دقح هل دقح أو ميل دو يالا وحوك ويري ما هذا كنوا محي محلنا مرك هذا حجرون إلا ودوي هاي وأنا هل دقح معنى لبنو لي هاي ما عندنا مركه ما هذا حجر مركو حوكو إلى الكلمات الجديدة وحعصب إمام ولا يغانا قفك صلاة الدوشير حجر وادقح سكر واتقانا لبن عانوا عشر كإنت ساكو عصب مركزه وحو قد بايا الدرس الثالث مرة بإن الدرس الثالث كدرو لكن أبسيس كم كو علينايا عشر كاس مركم حانكو براني هذا وحالا قلت الماما وحدو عشر كهوري كوات عشر كلابان محانكو براني ذلك وحال قلت الماما وحفك عربي قوى اللغة يا بدن واحد حين كان ويقبتها عربي هذا وقريب ذلك وبعيد يا ذاك أجرت ذاك أو ميل دحية لكن هذا دم مال اسكما وريرينينو ذاك أو قريب أو متوسط أو ديرين دوين أو لام تلاقى ذاك يا معلنا مركا هذا وحال قلت الماما هل شيء أو لبأه أو دو ذلك المحل قلت الماما هل شيء أو لبأه أو دير هل شيء لبوا تقالين سوما رقي الدمر أو كالي سوما لذر المجال كلهم بس لب يددق واي معناها ميل فيميل ولب يددق سوما فيميل يميل مركا محلنا هاي ولب يددق لب وحاء الرقة وحيئة أم بقوة حقيقة الرقوة أما حكما معنى رقوة أو رقني مقع رقني ما عمل رقي سيد لو قد واقع حاجة معناها أنا في الصومالي أنا واقعنا قاندو يسرير كرسي يميس بيل يحدك مركب بيش قال لنا بيشها حدقنا حدق قال لنا حدق تدهمنا حدق معنا الله بسيننا بيش معنا دق سيننا واقعنا أنا هذا جرامر هان وإحنا لقوه كلا دقيقين على أي حال هذا وعلى إشارة وحده سدس هذا بيت كان وقري سؤال كدك هذا بيت سؤال كلا سكر وقدك ما هذا لابدنا عن سؤال كسمين كرنا ما هذا ده أم به هذا بيت أم به ما هذا ده لابد صلى الله استعمال هدي أن ذلك استعمالنا محلنا هاي ذلك نجم سؤال كدك ذلك نجم ما ذلك كاسوا محي ما ذلك كاسوا محي ساسان لنا مركا إذيكم هاتسان 10 كاس وحان كبراني هذا وقريب ودو هاي ذلك وبعيد ويفوقت هاي يا بوغاق أجري جرتي أو لهجدي عربي فسيحي اسكو جرو دي جرين قف إنا أرض قف ميل تاغن أو مانا وسو أرضا وسو استاغن مركز لي أنا قريب مش بعيد تاسو كان مركا قريبي بعيد أنا شيء دو نو حلقوت الماما هذا شيء قدرنا وحلقوت الماما ذلك كان دو هذا كان دارنا وذلك انت أسأل الله بلا 10 لقبرنا مركا عربيك قرآنك لغة عربيك حديث النبي صلى الله عليه وسلم هذا دركت هذا إشارة سوحية المامي وحده هذا دركت حكما أو حقيقة أدو ذلك هذا دركتنا وحية المامي وحفق على المامايا هل شيء أو معنى لبله على المامايا حقيقة أو حكما هذا وهذا مدو دونا هذا 10 كاس لبات 10 كم كردينينو دتك واسكبلو تنبيهيان ربا إنان بحيو دتك كسر شقي أم بس وقر وحي قر ليرا واتساب كيغا و10 كهرو دول سارين انتر واسا ساري دونا عادي صديقي كتان قدبك كواد قدبك لبات درسيغان وحو هردعو يهي دروس آن ربنو oo lagu baranayo culumta shariicada oo mutakaamila oo leh naxwo leh caqiida leh tafsiir leh xadiis leh fiqi leh siira leh oo duruustaas aan ugu talagalnay koorsooyin isxigxiga koorsada koowaad haddaad qaadato shahaadadeedana waa lagu siinaa koorsadaadaas haddaad ku ekaato nasiibka haddaad koorsada labaad ku darto labadii shahaadaad naga helaysaa haddaad koorsada saddexaad ku darsato shahaadadaadii waa helaysaa oo koorsadaas inaa qaadatay haddaad koorsada afraad ku dartana
insha allahu tacaala certificate oo u dhigmo dugsi sare inaad dhamaysay culum shariica aan ku siin doonaa ayadoo scholarshipa. marka haddaad diyaar u tihiin ila soo xiriira insha allahu tacaala. macalimiintu waa diyaar, duruustiina diyaarinay xoogooda way diyaarinayaan oo waa la kala qaybsaday. ayadoo macluumaadkii duubanna waxaad duruustan kala socon kartaan bagga telegramka insha allah, amba facebookgeygan hadda waa uun iska bilow, laakiin telegramkan idin dhigaya. telegramkaad duruusta ka helaysaan carabigan hadday tahay iyo duruusta dambe oo imaan doonto. duruusta dambe oo imaanayso waxay lahaan doonaan cashir walbo su-aalihiisa lagu siin doonaa. cashirka koowaad marka lagu siiyo waxaa lagu siinaa su-aal, waxaa lagu leeya cashirkan koowaad waxaa ku jiro 5 su-aalood. hadda cashirkeena koowaad oo carabiga haddaan ku yidhahdo meeqa su-aala ku jirtay, haadaa goormee la isticmaala waa inaad taqaanid. haadaa haddaa baratay sida loo isticmaalo su-aal ka dhig, haadaadi isticmaal ayadoo su-aala. maxaan dhahaynaa 2 noocaa su-aal looga dhigaa, in la yidhaahdo ahaadaa beytun iyo maa haadaa, iyo in la yidhaahdo ma laga hormariyo oo beytka aan la sheegin. haadaa beytun su-aal waxaan uga dhigaa anoo beytkiina aan tiraynin, ahaadaa beytun. see su-aal uga dhigi karaa maa haadaa inaan idhaahdo anoo beytka iska goynaa. sidoo kale daalika waa lamid, daalika beytun su-aal ka dhig, adaalika beytun. daalika goormee la isticmaalaa waa ishaara lilmufrad almudakar albaciid. lilmufrad maxaa loo isticmaalaa daalika mufrad mudakar baciid. haadana maxaa loo isticmaalaa mufrad waa lab, waa keli oo mudakar oo lab ah oo qariib ah. haada daalika waa cagsigeed, waa mufrad waa keli oo mudakar oo lab ah oo baciid ah, fog. sidaas daraaddeed waxaan rajeynaa 2daas cashir in lasoo akriyo. qofkii cashirka koowaad kasoo shaqeeyo soo xarxariiqo wuu iisoo sawira, whatsappka iisoo dhigaya magacaago 3 iyo telefonkaagana waad iisoo raacinaysaa, iisoo sajal idheh anigoo arday ahaan waxaan rabaa in laygu mutaabacay cashirkii. duruusta soo socota qofka danaynayana waxaan codsanayaa oon xasuusinayaa si aysan kala daadsanaan iyo habac nooga noqonin, inaad isi soo diiwaanisid magacaaga, teleefonkaaga, magaalada aad degan tahay iisoo qor magacaago afaran, teleefonkaaga, magaalada aad degan tahay iisoo sheeg, dal iyo dibad meeshay noqotaba, hadday soomaaliya tahay hadday wadamada dibadda tahayba iisoo sheeg. anna waan kuu diiwaaninayaa. duruusta soo socoto markay bilaabanaysana ogeysiis deg deg aad helaysaa oo kugu soo dhaco whatsappkaaga oon ku niraado maalin heblo waxaa bilaabanaya duruustii iyo saacadaha ay baxayaan aan kusoo dhejin doona. waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo darsigan duruus alcarabiya ligayri naadiqiina biha ala dhaha. kitaabka waa kitaab caana, googleka haddaad gasho waad helaysaa. kitaabkaas 3 maalinaan akrinaynaa. isniintii waan akrinay, talaado maanta waan akrinay, insha allahu tacaala arbacadana waan akrinaynaa. khamiis iyo jimco jadwal kale oo duruusyo kale oo private oo ku saabsan wacyigelin guudaan insha allahu tacaala samaynaynaa. qofkii danaynayo saacadan oo kale soo geli doonaa. wajazaakum allahu khayran wabaarak allahu fiikum. faahfaahintana qoraalada waxaan idiin soo dhigayaa marka aan sheer gareeyo tan online-ka ah. marka ilaahay nabad ha nagu kulmiyo, ilahay waddankeena iyo wadamada muslimiinta iyo allah nabad yeelo, ummadda muslimiinta jiran allah caafiyo, kuwa murugsan murugta allah ka qaado, ilahay qalbigeena ha adkeeyo, ilahay sabri iimaan allahna waafajiyo, ilahay adduunyadan daciifka ah oo maskiinta kuwa ku sirmo oo ku degmo ilahay nagama dhigo, ilahay iimaankeena ha qaweeyeeyo, ilahay asbaabta iyo alaqdu bilasbaabna allahna waafajiyo. iimaankay ka mid tahay qofka muslimka waa inuu dadaalo. ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. wajazakum allahu khayran wallahu subxaana wa tacaala aclam.